aad iyo aad cakiraad waaweyna imaaday. sidaas ay tahay, annaga dad masaakiin oo waxaan nahay oo ilaahay u jeedo, ninkiina caawinayo ilaahay inuu caawinayo aan jeclahay. waxaan jeclahay dhibaatada hadda dadka masaakiinta loo geysanayo ilaahay ma ka dahna. waxaan u baahannahay marka war dad iyo siyaasada wato, dadka siyaasada wato, waxaan u baahannahay inay arrintan dhibaatada ay naga yareeyaan, ay isku raacaan sidii masaakiinta dantooda inay raacaan, ay dantooda fiirsanin. annaga dad masaakiin ana hadda waxaan u wareegaynaa inaan shaqo helno. hadduu waddankeena waddan fiican ahaan lahaa, waddan fiican oo nidaamsan oo shaqo leh hadduu ahaan lahaa, saa ma u wareegi lahaa. dhibaatada hadda waxaan rabnaa inay dhibaatadan oo dadka nooga haya inay dhibaatada naga joojiyaan, oy annaga na fiiriyaan, oy ilaahay fiiriyaan, ay islaaxa ku dadaalaan, oy ilaahay dartiisa ay waddankeeni ay waddan muslimeed ay ka dhigaan. waxaan leeyahay inay naga dhaafaan dagaalka gadaalka riix, cidda naga dhaafa oo hal hal noqono. soomaali waa hal, weligeedna hal bay ahaa jirtay. waxaan rabnaa inay waddankeeni waddan laga yaabo inay noqoto, maahane waddankeeni hoos udhac inay hadduu ka yimaado, waa aadaan ugu xumahay taas. uma arko aniga muqdisho magaaladan saa u bilicsan, daarahan dhaadheer, quruxdan, nabaddan, ammaankan, inay xabo lagu bedelo, aaka lagu bedelo uma arka aniga. dadku inay fikiraan, isu yimaadaan, wada fariistaan, wax wada goostaan ayaa fiican. cidna hadday gooni u tumato mataqaanaa badarkooda iradan, kan anaa iska leh, kan hebela iska leh, waa wixii aan soo marnay oo dhibaatada ahayd, waxna waa ku gaari weyne. 30 sanana waxay nagu dhaaftay xuf. waddankaana 30 sano ka hor waxaa ka dhacay London, haddana idiin sheegayaa, ciddii aan maqlin hadda ha maqasho. London waxaa ka dhacay dad qubro ah oo Yurub iyo Mareykan ayaa isu yimid. waxay u fariisteen Soomaaliya inaanay horumar samaynin. maxaa dhacay? Soomaaliya waxay noqon doontaa dowlad weyn oo xoog leh. saa daraaddeed waa in la kala googooyaa. waa loo fikiray, buugaa laga soo saaray, Soomaaliya heerkaasay taagan tahay. in la burburiyo ayaa la jecel yahay, lama ogolo inay hagaagto oo wanaagsanaato. marka innaga haddaan maskaxdeena ka shaqaysiin weyno oo aan garan weyno, walaalo waan soo jiidi weyno, isu imaan weyno, waxba hagaagi mayaan. dadkaas waxaan dhihi lahaa waa qaldantihiin. ka soo laabta adiga siyaasadaada gaarka ah ee aad jeebkaaga keliya fiirinayso, wax faa'iido aa ka helisid male. waad ku ingoobaysaa, waad ku dhibaatoonaysaa, waad ku qaxaanaysaa, lacagtaas waxba ku tarmaysa, meelna ku gaarsiinayso. waayo dadkii waxaan ognahay xukunkaas soo qabtay qaarkood ayaa maanta weli xukunka sii raba, oo daaro dhaadheer dhistay, oo daarahooda halkaa ka muuqdaan. wamaca daalika weli waxay rabaan inay daaro kale sii dhistaan, dadka ay gaajeeyaan, ayaguna ay dhargaan. taasi suuragal ma noqonayso. ha soo noqdeen, ha ku dagaalameen xukunka, waa u ogolnaa, cid u diidaysa ma leh. xukunka ha yimaadeen, ha ka qayb galeen, waa la dooranaa hadday wanaag rabaan, laakiin qof xumaata raba cid dooranaysa ma leh. dagaal inuu ka dhaca Muqdishona waa arrin aad u foolxun, waa musiibo, waa arrin mataqaanaa laga fajaco. dadkuna inay arrintaasoo kale qaataan oo ay ku hadlaan ama ay ku fakiraan waa arrin xun. waxaa loo baahan yahay dadku waa walaalo, isku af, isku diin, isku midab, isku dhaqan, ay isu yimaadeen, gogolha wada fadhiisteen. insha allah gogoshii la sheegaya lafteeda ha lagu noqdo, ha la isugu yimaado, ha la wada hadla, ceeb ma leedahay. labadan beri magaalada aad iyo aad ay u qasan tahay. siyaasiyiin oo waxaa jiraan oo dowladda federaalka oo ku eh mucaarad ku eh waa jiraan, annaga dad masaakiin oo shacbaanaanay, shacabkana sidoodaba waxa waaye waa ilaalo oo loo dirsanin dowladda federaalka ee soomaaliya. waxaan u baaq lahaa siyaasiyiinta oo mucaaradka ah inay naga qabtaan, waayo ayaga waddankan way xukun jireen, magaaladaanna way soo arkeen waxay tahay. farmaajona waxaan dhihi lahaa dadkaas waa inuu iska qabtaa, waa dad cadow oo waddanku ku ah, oo dadkana shacabka cadow ku ah. dadkaas waxay u baahan yihiin gacan bir lagu qabto. haddana madaxweynaha soomaaliyeed aad iyo aad uu shaqaynoowaa alxamdulilah shukur bilcaalamiin. ummadda masaakiintana mar walbay ku garab taagan tahay. waana u ducaynaynaa in dadkaas oo macnaha oo ilaahay naga qabto oo gacan bir lagu qabtana waa loo baahan yahay. gari laba qofka ma qoslo sisaal yidhi, qofka hadduu mas-uul yahay soomaalidu qofku gaanka qaba iska jecel inay qabsato, laakiinse soomaaliya dagaal hadduu wax tarayo 30 sano waa aseesanay. haddaa qoladii noo soo baxday dadkan kale fursadaa la siiyaan odhan lahaa. mudanaha ninka odayga ah ee hadda madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahina
وأنا أنا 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 وأنا أحب أن أكون في المكان الذي يجب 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 أن أكون في بربر يقال إنه ليه اللي يدير مني ما هو باقي يا قلوين كان السبب ولا يا مالها ضاون ولا شيء ذا يو إني كتنا سولان كل عبتان وحاس أي سنة دي سكتنا سولان دي كل عبتان ده إني قاعد أقرأ وصف عرفت ذي فكر كي الشعب ك نقاف كأوش غير إنسان أذ بعدين كل ما دلنا يا أنا جوا هاللي هي عرفت ذي ده أو هذا كديب تو وركاس ولا شيء جاي نبى ميل قلا يا حردي أو شير كله سراكيشا ينو ميشة تغي و عرنتي لبوني و قبيل لغا ديگي وحاس عرنتا سوحان دي كرا واحد ديگال سوكايك إمانا مجرطو نيكا سادنك انتو شعب و صوما مولي انتا ساسيغن مسولي دي سي ما تدوم و غبو صوما ليه دو رجيك ليه هاي وحان ليه هاي نيكا سين و ديگال وحاس انو كوباقين شعب كادان ناي وحان ليه هاي ان و عرنتا سي شعب كيسود ويان أرتضى إن شاء الله تعالى وحنقطع عرسنا الدولة فدرة كنظام كل صومر دبعت كل صومر أي ما تأدي هذا أمر عرسنا أي مارك إن شاء الله تعالى وحنلي هاي ذات كاس شعب قاد تاجركم إحسان ذات كاس وحنلي هاي هدي ما تشعب قاد أون حيان دل قاد يدن تود يكن حيان ما تحنلي لهاي ذات كاس دجالكم باقلهن ذات كاس شعب قاد مر عرسن هدي ما تشعب كي وان من وان بدلوا إليه أبو دي شعب كله إليه waxay og yihiin in mar labaad ay ku soo baxeen in aan soo baxeen saas darteeda waxaan leeyahay marka arintaas ha ka fiirsadaan labanadaas masuuliyadda ay soo qaadeen inta oo sanaa masuul ahaayeen masuuliyadooda ay san gabin umadana meel xun ay ku hagaajinin wadanka meel fiican uu ku socdaa horena ha u socdaan shacabkana maanta waa shaqeysanayaan meel uu bay hore u soo maanta bishii barakeysan oo khayr ka badan waay shacabkii xilligii isku dacay isku saamaxay waay marka waxaan u baaqayaa إن شعبكي أي ميل حن أي سنجينين أي شعب كذا أي هو هجان قدن كهرمر كذا هو تليان. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكان Premier Bank فإذوين كPremier Wallet وها كمدا وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جواب تابا دت كان أكاونك كله هين بنك كPremier وأي سكدي وانجلين كران Premier Wallet دكان مذا يجنع سيادة كلا دوان أياد وحوجا إيبسن كرتا. lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri kara si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier